babaji sodu wada wada don carlo ni horta babaji xalay anoo live saaran aad dadka dhan waxay hal mar soo qoreen ee babaji aad dhintay ma fahantay safiican ana waan ma garatay markii hore safiican sababtoo ah babaji waa saaxiibkay hadda le Soomaaliya ka tagay Muqdisho ka tagay qurbu aaday waxaan is iri babajay Soomaaliya waxa loo goodaayay tiisa halkaas inay ku gasho ahayd ma garatay yaa marka dambe haddana marna waa is celiyay ma garatay safiican oo waxaan is iri babajay maadaama hadda kor oo qabri garay alaabtan waa laxan kusoo qoro maxaa ku dhahay babaji ma dhimato ma ku dhahay way dhahday afar saac kadib aa kasoo jawaabta laakiin adoo saddex saac ka maqan qadka aa kusoo qoro babaji ma dhimato mogtahay laakiin waxay dhihi kartaa ana ma dhiman babaji maxaa ka wadaa inaad dhahayd ana se u dhimana hadaa baxay xataa adaa soo israacaynahay dad miidiyaha faansanaanahay alaabtan alaab aa ku ciyaaraysa maah babajay horta babajay naftiisa ma ka ciyaaro bacda ayaa xiray ma baarta waa baaray nin waaye midna oo reer xamar ee waaye oo leef ku qayla markino ayaa dhexdaas oo anoo sacuudiga joogo leefkayga soo qabsaday markaasaan dhahay yaa waaye hebel aa lee dhahaa markaasaa waxaan dhahay wixii lagu dhahaba ani kuma aqaane leefka iiga degaan dhahay marka tiyo ka xanaaqsan yahay babajay horta ninka aa sheegayso ani waa aqaanaa laakiin gartiina dad badanaana daawanayo si lilaahi aan u galaa diyaar ma u tahay maya diyaar uma ihi iga dhabsaaxiib maya ma ka wado inaad idin heshiisiinaayo inaad iskinkiina ma ka wado laakiin su-aalaa ku wadiina ina ogolaato waa ninkaas markuu laifkaaga soo qabsaday inaad dhahdid maku ka sayay deg maxaa keenay wax maa horreeyey hadda ka hor oo leef iga dhexcaayano aan arka marka lii soo sheergaray soo icaynaayo adi muu ku caynayay mase adi intuu ku dhaaf oo waalidkaa iyo wuxuu caayay faamilkaaga faamilkeyga war wuxuu dhaafay malaadi waa lii soo sheergaray waa arkay haddana leefkayga soo qabsaday taasaa ika aa keenta marka inaan dhaho okay dadka kusoo wacay 10 qofood oo kamid a halkaa ma ka xusi kartaa ee dad aa ka filinaysa dadaa ka filinaysa inay kusoo wacayaan ee aan kusoo wicin wallaahi horta dad badan ay soo wacay waxaa kamid Dirisle Cabdi waxaa kamid ah Mursal waxaa kamid ah Losey waxaa kamid ah Qurux Kudhiigle waxaa kamid ah Don Carlo waxaa kamid ah ilaahay qeer ha siiye xaajideyda oo ilmahayga hooyadooda ah dhimashadeen walaalahay oo dhan oo aada u fara badan oo dal iyo dibad ku wada nool walaahi qaar kale lamaba sii fiirinin ba doon oo snapchatka iyo maba gelin ba waayaa su-aal ku wadiina oo kaftana dadka kusoo wacan ku dhex darsanaa ma ku dhex darsan karaa waa ku dhex darsan kartaa doon caadi soo wacay dadka kusoo wacay cilmi ugu jira wallaahi markaan markaa dhimashada kasoo laabtay kadib waa qosolkii igu horeeyaan qosla dunida marka imaaday horta babaji uma dhimata bab Maryan Axmed Dey abaay aada ku salaamaa walaashayda qaaliga ah
هل ترى كسينا لكن ترى أن كسينا هرت وحواي وحتى جور سومالي أو أحد وقح بدن وحتى بيزنس وومن وحتى جور تسارة وح قبلها سومالي وحتى جور قرحسة كو فرشحن وح أقل أنت تولد سومالي إني أبال مرنكسش لكن ساسة هاي حل مدى اللودي أو كادمان إنا أنا يشمس بابا تبقى مقلي كرنا مقلي كرنا مقلي كرنا نيو خفرنا واقع هاي بورسوين كيغا إيه حيران حقا أسعطا إنا بحان ربا ما يسيب رفضان خوو كيغا أسفر هذا أدي سيد أوكي واي بابا وانوش هاي مقلتي صفي عن إلهي هاكو حفتيو ماي برادر قول يقول نمو نورو انت نورو جتو عمرك الله قول ليريو عليك حيب ان امين دعاء الله اي اقبلو مركي اولا داي وورد انت فيديو قال لي سوشير قري موقتاي قبرا بي ايقو درنبو قفك ايقو هري او خلط اكا قال اوورد انت واي بسم الله ارنيو دكان جيلينك يقول لك عالمي دا كوشيقا بابي جي حدا حدا قول بشيت او تلاف كمير اسكريكتيد او اذا لايف سو قل هين او شب اسكا هاليد او فاميل كاك خوص اكلا هالليد اعديه ليد انواع نورا لكن شب لها كو مركي اد معناها عادي اهيد انت اعلادهين واد انتي ادوك بونع باي اصوف دي سنة وحور بها هادي وفقل بونعك سنة وحا والله باب جيو نمي دالي جري وكو ارقا نعبايا والله تصابين هين سومالي الحيد هذي لما ديرو هدا فانس ربتت امان هدا ربتت قرصو والله لما امر ديرو مقرد يا ويل كمار كنو اود انت الهي هون حريست ويل كفنان كاها مقعيس ويل كهاد كورو دهي تتنهام وعيارا تتنهام وعيارا لهاي استوان بيلو كتر سنية هاي kaasa markii hadda oo dhintay fiidiyowyashii la soo qaadanay war intoo noola oo hadda cid aaminaysa ma laha hadda markoo dhintay qofal fiidiyowyashii soo qaadanay qof fiican oo aha saano aha kano ama xitree waaba dhintaba haday leeyo aan midaas aan sheegta ku socona horta ninkaas wareysiisa waa arkay aan hadda ka hor waxa la yiri fanaan buu aha aan Tottenham buu ku biiray leeyo hadda waa la soo daayay asoo hadlay waa laakiin markuu dhintay qof walba wuxuu leeyahay asagoo qalad la galo dhintay asagoo maaragta calooshiisa buuxdo dhintay saaxib Soomaalidana saas waa Soomaalidan maalinta nooshahay aan hadii qalad laga galnay qabiilka atay kuu fiirnaayeen fahmeed tafiyaan si salaamaya haye abay maanta mahadsanid thank you guuleyso marka Soomaalidan aan abaa wulu joogtaa sheelka sheelka ma laga bixin kan walaal walaal alxamdulillaah ha waa qala ayub carlo ayu dhaga hadlin hay quruxay aad qurux aad inta joogtaa abaa adduun kelay ba jooga mayo magaalada joogtaa amal si qof weyn oo quraal si qof weyn ila hadal magaalada ku nasa kaacaya magaalo weyn aad joogtaa gabar reer mudug ah tahay ma sha Allah ma garatay waa ka saar muulise marka baba inta noosh hadii qalad laga galo ya adiga oo babaji hadii lagu duumiyo my friend Soomaalida inta xun inta wanaagsan horta inta wanaagsan badan laakiin inta xun ما حشودان ميرو بك مو قنايان انت وناكسن بورن وا اها والله تصابين هي اوفرسو انت وناكسن بورن وا مركا بجي غوريسان كولاي ماي براد